كلنتي وعند أودي أكون سلوا هذا وركا في نبات تلفيش كسال كيف تي في وستو سيدك كي من يستوديا كواد تلفيش كسال كيف تي في كل يوم جرد بوساسو وبشير فارح سيد قد بدو جوا وين عاون وحكم ذا لما أنت جند بنت لان وما أنت لقده فري امتحان كم ذا السنة فصل هذا اللي بيتمناد يسديدات هيدا علم هذا الصومالي ذو كتع سياسي جريدة كنت من لون حرست الشيخ علي ورسمه magalada boosaasana waxaa laga dhaafray goob casri ah oo lagu farsameeyo gaadiidka wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal ciidamada kacaanka wadanka Iran oo gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay wadanka Greece qodobadaas iyo kuwa kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan inta aan ku gudbi jiro warka fiidnimada telefishinka saarkayba TV u diyaar garoob garro isagoo faahfaahsan bulshay bushaaro idinkuna bil khair dhaha gawaarida dhacaysi iyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayay qabada waxalisa hadii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray wuxuu dhaqaalaha hayso hantina lagu dhameyn jiray taasi way dhamaato rabbi baan dhaafsho naftarkii lafaha oo qaliimada dhameeyo waay arag dhameey saarina caaga jooge dhayo boogaha oo dhan kale tahaw kicin نقص بوغوغر مشنال هوسبيتال بشارو شركة ديسكار سينتا جولس تلكوم وحي ابو بشارين سا معاميش هذا الشرف تلي هذيك كار هي وها هذيك كوسي علي انها تشوى مع سوء شتو تليفون كاغي كالومي وحنا وكوسي علي انها تراها تراها كوسي من كرتو تليفون كاغي كانتا مركي وكالوما اما لاغا حضو sidoo kale adeega gaar haye waxa kugu lamaan adeega kayd oo wax adeeg kuu fudaynaya inaad restore ku sameysan karto xiriirkaagi ama contactiskaagi kugu save gareysna telefoonkaagi hore hadaba macmiil si aad iskaga diiwaangeliso adeega gaar haye ugu horeyn garaa xidig 104 gees kadibna ka dooro lambar 6 kana sii dooro number 1 wax isdiiwaangeli faahfaahin wixii intaa dheer fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121 mahadsanid marka la soo noqdo wanaagsan daawadayaal aan ku bilownay deegaanada Puntland maanta waxaa laga daafuray imtixaan ka midaysan ee Santa Laserka ee fasalada 12aad iyo waliba fasalka 8aad waxana magaalada Garoowe ka daafuray madaxweyne ku xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Ahmed Cilmi Cismaan Karaash waxaan ku rajaynayaa si toos ah wariyashayga magaalooyinka Boosaaso Baran Garoowe iyo waliba Gaalkacyo Puntland saaka subaxnimada hore waxaa ka bilowday imtixaanka isku sidkan ee kama dambeysta fasalada 8aad iyo 12aad magaalada Garoowe aanu ku suganahayna iskuulka Gambool waxaa ka daafuray madaxweyne ku xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Ahmed Karaash oo garab soconayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland imtixaanka fasalka 8aad waxaa u fariisanaya wiilal 7302 arday gabdho 5308 arday wiil ahaan 12610 fasalka 12aad ee dugsiga sare waxa uu fariisanaya wiilal 3607 arday halka gabdho ay yihiin 2273 wiil ahaan gabdhu waxa weeye walaalta ardayda wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5904 arday xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu galaya lagu qaadaya oo isugu jira xarumo u gaara fasalka 8aad iyo xarumo isku jira fasalka 8aad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaara fasalka 12aad waxaa laga yaabaa kuwa inay keenay kamida inay xilliga imtixaanka ama saldhiga ku xiran yihiin ama meelaha ku xiraayeen laakiin sanadkan hal qof ma xira hal qof ma arkin ma qabo waxaan u maleeyaa laftigeedu waxay ka mid tahay inaan isku leenahay fahansannahay dhallinyaradu iyo waxbarashadu waxay tahay waxaan rabnaa inaan sii laba jibaaro inaan xoojisaan inaan nala shaqaysaan haddaana maanka laga wada shaqayn waxaan u maleynayaa inaysan suuragal ahayn in mar kastaba ay
وسيرك وسرده وحبر الشدة يتعلين تسريع فنتلان أيه إن شيء إن ترى ذا امتحان كاردة دوفر إنسان يساعد أنت هاي إن ترى كده ولا بتكون أرضي. خلا امتحان كأوحى ربعنا فن وقتان فن وقت غامسومة إنه وقف قوقة إن وح عادية وصوب بطي والروائن وبعطس قرايو استشاري نفتي استشاري لكن إحنا شكو عرادي معها. وعلى سكوت الله يماها امتحان كوحا وفق أيها وحا أولي استشارينا يا بلوح وصوبرتي إلى يمين وحو غلمة وعرجينا يا بلانتي مدير رجينا يا بولسما أرضي ذا أحبار بنت الله وحي شرف كل يهين وآي آد وربع سيهين امتحان كوصار ربع أحبار شرع يتعين تزاني بلد بنت الله أي دكسو ورنتي مدري ومسعدي بارة طبقة صناعة هاي الاسكوسي بعيني اسكو وقت بلاي ميي بقول يا صدر يليح قوابات بعد رباء ساكا انه انتحاكو كب بلاوضاء بيش الليرة وبيش اللحان الليرة يدانا ويسود بقريبه وحرجيني ما يقول وحرجيني ما ان شاء الله قف كستا هم يجيس لأي هلك اوضوه انه انتحاكاس وكقارين وكقارين بمانتي وحان الله محي هنبليو وصعب أخبر شرب برهان ورا اسكوب دوبان ينكونا كم تهين إلا أن يرقون يسنو امتحان كان يهرقلو امتحان كان عين كفانو والدك ندقوس التوعي يدان فعب ميرا اسكوب دا كوس وشرتين نتيجة ليسا نتيجة امتحان كان كفاحان يدنكو كفاحان دولة من مدينة السيستم كيما ماركتي راهي نقول احنا والله هنا هاي نقاع ربنه الى الديار ينوي هاي امتحان كوالاك حسان قبل قبلنا مدحين كحين كبنسلان احمد علمي عثمان احمد كراش يا ترقد ودري اردد اوفر السنه يساي امتحانك يا سوى الله وقبري انه ربو فضي امتحانك اردد قال ان شبيل سامانتا تسير جنبوك قال ان شبيل قال ان شبيل سا انتحانك قول يسر الله هذا قول هان أردو ده هير بدلا وردن ملك ستاي تشوغان فحمك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحامانتا سلامك بعدي مانتا وحام وحام بليون يا أردو ده أفراد يسديدات الدكسيرة السرائية والدكسيرة الدحاء ما أنت هذا كان امتحانك هو جايزة وهذه آد بانو وحن بليان يا هم بلي ملي أيام الله وحن أم هاد علية وسارد بحر وحبر الشرة يا والدين ترنتي سو جارسي أردنا ما أنت هذا كان امتحانك هو جايزة تذلك أي موتير أنا بقول ظروف بدنية جيران ووسائل درنتي دلال دارا داي جلسو كودهان وحبرشدة دولدو رنتي وحي ديارو تهي اما كالقوان إلي وحبرشدة اي دلال دارا دا كبحسو واهمية دا إلي دا هايسيسو يدوك ان دلو الباقو هرمركي سكوحلي هاي وحبرشديسة يا تعلمتي سو كل عليه هاي
انت كبعدي بنتلان قودهان وحساك لودر ايري امتحان كشهادقة اي فصل لدى اللي بيطمناد اي فصل كسديدات وحانا امتحان كفصل كاللي بيطمناد افري سنة يتروي للدن صدح كون لحبق اللحدن يتضب ارضي هالكا قبلها فصل كاللي بيطمناد امتحان كافري سنة يايدن يهين تراحان لبكون لببق التضباتن اي صدح ارضي قبلها تردى قودي ويلاش اي قبلها فصل كاللي بيطمناد افري سنة يا امتحان كان اي دن شنكون سقال بقل اي افرتن ارضي دينا عفصل كسي ديداد ويكبادان تهي تردو انتان ويلال دان تدبكون صدح بقول إيا لبا أرداي أيا أفري سنية هالكا قبدوها أي دايهين شانكون صدح بقول إيا سيداد أرداي قودهان أرداي دا بنتلان سند كان امتحان كا أفري سنية واسيداد إيا تبانكون شان بقول إيا كنتان أرداي أو إيسو قجرة فصل لدى سيداد إيا وليبا فصل كافراد إيا دوكسي غسره وحي كو غليان بقول صدن إيا الليح قوبود أما حرموت يدو ايلالين ايان ساقال بقول افرتن ايا سيداد معلين ايا بقول ايا سيدادتن ايا ساقال هولودين او كاترسن وزارة دا وحبرشادة بنتولان مقالة دا بوصاصو وزير دولها وزارة دا وحبرشادة بنتولان قدوميكو حيجينكا قبل كبري كان داقما دا بوصاصو ايا قدوميها وحبرشادة قبلكا ايا اسكولكا سريه بوصاصو بابلي كده فري امتحان كان وقوه رينا معمولكا اسكولكا ايا وليبا قدوميها وحبرشادة ايا قبل كبري ayaa ka warbixiyay tirada imtixaanka iskoolkan ardada u fariisanaya halkan waxa imtixaanka ku galaya xaruntan dugsiga sare ee Boosaaso Public ku galaya laba dugsi oo kala ah dugsiga sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga Bandarsiyada ee degmada Qaw labada dugsi baa ku galaya guud ahaan tirada ku galeysa imtixaanka xaruntan dugsiga sare ee Boosaaso Public waa 312 arday weey 304 arday oo Boosaaso Public Secondary School ah iyo سيدات أرضي أو بدنستيادة قوة وحأوفري سنة يا شنكون يصدون أرضي شنكون يصدون أرضي بأوفري سنة يا صدح كون هل بقول يسقال يطبن ودوك سيقال دحي كون سقال بقول كو يطبن ودوك سيقال سرع وحدي يارسن صدون يلي حرومات أو يكو قلايان انتحانك وحدي يارسن صدون يلي كرميرة أو انتحانك قعانتكو هيا وحدي يارسن لابا بقول سغاشن يا أفر إلالية ودمينا مسؤولين تدولة بنتلان اي قوبتك جوغي اي أردادة او قدعي انو إلهي افضدية امتحان كان تقمد بوصاص ومانت وحان او قدعفرينا او انفرينا امتحان كشهادقة لاباكم كوي لاباتن لاباكم لبيو لاباتن فسالالا انسكول كدحي او سيديداد يسكول كسيري فسال كأفراد أفر كون أفر بقول كنتون اي لابا أردوي وأن نمبر بدن ويه وحن رجين يا قول وحن رجين يا هرمر وحن كل دردار ميا إنسان خسارين والدين تي سوق لي جهد يدرك بدن يجو دورف بدن أو أذك أكو حيرين يهين هذه آد بنغفر حسنا هي مكرن سار تدرنا حلال امتحانك الله وفضوديه من وادين شيء يا عرضي وحو يسيد قدومي دك مدين شيء أي وحنا قدومك ما مروه دين شيء وحبرشلا ardayga kalsoonidiisa ku xiran tahay iyo takartidiisa waxa kale too muhiim ah alla ku xirantiisa intuu ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisa ku kalsoonaan kara marka galeesaan waxa la ka baahanyahay inaad dul qaadataan oo istajisaan hayso oranina waraaqaha hore ka geeya saacad u dambeeya midka u dambeeya qaata waayo waxa jira ardada badana dad siirahda waxba taqaana hore saas taqaana isla markii baraaqda inta boobsiyaan hore ka dhiba laakiin waxa fiican in aad dib maanta oo sabti ah taariikhdana ku asteysan tahay 28 bisha May sanad 2022ka waxa guud ahaan goobaha waxbarashada ee gobolka Sanaag si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee fasalada 8aad iyo fasalada 4aad ee dugsiga sare waxaan guud ahaan deegaanka Puntland imtixaanka u fariistay 18,550 arday waxaana imtixaanka si rasmi ah uga daahfuray dugsiga Al Furqaan ee degmada Barang mar saabka gobolka Sanaag gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag gudoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo maayirka degmada Barang sidoo kale waxa munaasabada daahfurka ka soo qayb galay agaasimaha jaamacadda umada Soomaaliyeed fariicada Puntland ee degmada Barang iyo xubnaha ka socday xafiiska imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxa runtii saaka ka gudbasan halkii kamid ah halkii loo waxbarasho salaanka ugu dheeraaba saaka halka iyo ku soo gabagabowayaa insha Allah hadii la yiri imtixaanka saaka ugu furmaya
waxaan idin ku ducaynaynaa in ilaahay idiin fududeeyo nasiib badantihiino runtii warwar badan ma leh intay maaragtay heerka waxbarasho yahareeda jaamacadda ummadda soomaaliyeed baa maanta aatiin dadka nasiibka u yeeshay inay gurigooda ugu timaado. Waan ognahay in meelo dheer loo aadi jiray inay maaragtay waqti qaaran jirtay inay warwar waqtigan marka laga gudbo heerkan warwar badan ay maaragtay waalidiinta iyo ardaydaba ku hayn jirtay, laakiin falilahi alxamdu maanta gurigeenniba maaragtay heerka labaada u gudbeysaanna maaragtay inoo geeni waa nasiib wanaag, waa nasiib aad ka dartihiin. Waxaad la gelaysaan arday kumaan kum ah oo reer Puntland ah. Tirada ardayda ku fariisanaysa maanta imtixaanka dhammaan deegaanada Puntland 18,550. Tirada xarumaha waa 136 xarumood. Tirada kormeerayaasha waa 198 kormeere. Tirada ilaaliyaasha fasalka 8aad iyo fasalka 12aad waa 948 ilaaliye. Ciidamada amniga ee sugaya imtixaanka amnigiisa waa 732. Tirada ardayda fasalka 8aad u fariisanaysa wiilashu waa 7,302, gabdhuhuna waa 5,308, wadarta guud waa 12,610. Tirada ardayda fasalka 4aad wiilashu waa 3,607, gabdhuhuna waa 2,273, wadartu waa 5,940. Sidaa ayay waxay ku noqonaysaa wadarta guud ee ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka 18,550. Waxaad ka mid tihiin 18,550 arday ee maanta u fariisanaysa imtixaanka. Waxaa la rabaa dadaal ahmiyadda maanta oo kale ay leedahay inay heerka soo gaaraan imtixaanka shahaadiga ah ee dhexe ay u fariistaan 10 arday ay wax la qaybsanayaan mustaqbalkoodii maanta halkan ay doonayaan inay iyagu gacantooda ay kaga buuxsadaan. Runtii waxaan leenahay arrintaasu waa arrin muhiim ah, dareenkeeda inay yeelataan waa mustaqbalkiinnii waxbarasho iyo mid horumarba. Maanta imtixaanka aad gelaysaan ee gacantiinna ku jira ayuu ku xiran yahay. Nidaamka imtixaanka ilaalisaan, qaladaadka aad ilaalisaan, oo aadoo imtixaankii ku jira qalad kugu soo bixin imtixaankaagii aadan waayey, shuruudaha iyo sharciyada imtixaanka lagu dhaqayo aad u hoggaansanaataan, jawi degan aad ku gashaan oo nafihiin aad degan tihiin maskaxdiinna iyo caqligiinnuba. Waxaan leenahay waydu sugeynaa hadaanu jaamacadda nahay, laakiin waxay ku xirantaa wixii maanta halkaa ka guursatid. Magacii iskuullada labada iskuul ee halka ku gelaya dugsiga Alfurqaan oo aynu fadhino oo maxaan ku irahdaa ay markaskan aynu imtixaanka ku gelayno inoo ah, iyo dugsiga Alnuur insha allahu tacaala kelmadoodu weyn inaan idhaahdo iyo soo dhaweyntoodii bay ahayd. Ardada waxaan rajaynayaa imtixaankan aad gelaysaan inuu ka fudud yahay oo ka jilicsan yahay kaad iskuullada ka geli jirteen mooyaane inaanu ka adkayn, laakiin waxaa laga yaabaa magaca oo imtixaan la yidhi inuu imtixaankaa noqdo isagoo fudud oo aan adkayn, haddana imtixaannimadu inay keento ardaygu inuu wax badan maxaan ku rahay uu kala garan waayo ama wax badan uu khaldo. Marka koowaad waxaa looga baahan yahay qofka kalsooni, inaad naftaada ku kalsoon tahay, aada ku kalsoon tahay imtixaanka lagu soo hordhigayo inuu yahay mid kugu filan oo aad ka adag tahay. Marka labaadna maxaan ku leh waxaa yaraah lagama maarmaan ah in aad si degan markaad imtixaanka fariisatid si degan oo ka fiirsi leh oo imtixaanku qaabka ugu kala fudud yahay ugu kala horreeyo aad u kala hormarisid oo aada isha wada marisid dabadeedna su'aalaha kuugu fudud ee aad isleedahay hore aad uga jawaabi karaysaa aad marka hore ku bilowdid hadday xagga dambe ku yaalin iyo hadday soo horreeyaan. Waxaan ku dardaarmayaa saddex kalmo keliya wixii kale insha allahu dibna iska odhan doonaa. Waxaad le ka codsanaa inay waqtiga ilaaliyaan imtixaanka ilaa 20 daqiiqo kahor inay iskuul ku soo xaadiraan. Waxaan rabaa intaa imtixaanka la qaybin ilaa 6 daqiiqo arduga fadhiyo waqtiga imtixaanka gaaro. Marka maanta aad bal soo daadeen waqtigiina ka dhacay, waxaan ka dareemayaa in waxaad ka dambeeyeen waqtiga aad ilaalisaan. Waxaan ku dardaarmayaa inaad uniformkaas iskuulku leeyahay aynaan ka imaan soo qaataan.
waxaantii waa maalin taariikhi ah, waa maalin qiimo gaara ugu fadhida ardayda reer Puntland ee 12 sanadood ku soo jiray dadaalka waxbarashada iyo hayaanka wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa Ilaah subxaanahu wa ta'ala guud ahaan inuu u fududeeyo imtixaanka oo ah wixii ay soo baranayeen 12 sanadood ee ugu dambeeyay. Waxaan rajaynayaa oo sharaf iyo maaragti guul loo ah maanta inaanu kala qayb galno oo goobjoog ka noqono imtixaanka ka furmay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran oo maanta aynu goobjoog ka wada nahay. Aynu hadda afurayno insha allah sidii imtixaanku ee loogu rajayn lahaa. Aad iyo aad bay dhammaanta sharaf noogu tahay. Yaxye Faafaan, telefishinka Sahal Cable, magaalada Baran ee gobolka. Dugsiga sare ee Cumar Samatar Saaka waxaa ka furmaya imtixaankiisa dugsiyeedka ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday Santarlayska. Imtixaanka Saaka waxaa goobjoog ka nala daafuraya wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka soo qayb galay gudoonka waxbarashada gobolka Mudug. Maanta saad la socotaan waxaa halkaa lagu daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare dhexe. Runtii si habsami leh bayna u socotaa dhammaan gobollada Puntland meel kasto ay jiraan. Haddaan dul maro warbixin kooban ka bixiyo tirada ardayda fasalka 8-aad ilaa iyo hadda u fariisanaysa wiilal markii la yiraahdo 7,300 iyo 2 weeye, gabdhaha 5,308, wadarta guud oo aydka waxa weeye 12,610, fasalada 12-aad wiilasha 3,607, gabdhaha 2,273, wadarta guud 5,604 weeye. Xarumaha imtixaanaadku ay ka dhacayaan dhammaan dalka waa 306 xarumood. Tirada ilaaliyaasha dugsiyada sare dhexe waa 948 macalin. Tirada halwadeenada imtixaanaadka waa 189 qof. Aad baa u mahadsan tihiin amniga. Runtii waxaan isku saaray xil weyn 110 kormeera ayaa gobolka Mudug si guud u yimid oo imtixaanka kormeeraysa. Amnigooda baan iskuul walba iyo xarun walba lagu qabanayo imtixaanka aynu diyaarinay, ciidan ku filan la geynay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa amniga kasoo kow, laamaha caafimaadka iyaga lasoo qayb ka ahaa daadejinta iyo kormeerka waxbarashada, iyo lacala ardaygu haddii maadaama imtixaankii shahaadiga u dambeeyay uu marayo xanuun iska imaan kara, hartag baa dhici kara. Marka iyaga laftigooduna qayb bay ka qaateen imtixaankii shahaadiga ahaa. Imtixaankan gobolka Mudug runtii shibi habsameyn u bilaabmay cirif tu cirif, garacad baa dhinacaan ugu sheesa, dhinacaana saaxa ugu sheesa, xagga kale Kuwait baa ugu sheesa, xarfaa dhinaca kalena ugu sheesa. Inta u dhexeysa iyo xarumahaas oo dhan imtixaankii si habsami leh uga wada bilaabmay, dhammaantood waa wada wacnay nabadqab. Waxaa kaloo wax lagu farxaa kormeerayaasha gobollada kale nooga yimid ee Puntland inay dhammaan wada bad qabaan alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo maanta caafimaad iyo wanaag bay ku dhex jiraan. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu noogu dhameeyo roobkii oo da-ayna insha allah. Iyadana waxaan rajaynayaa xilli qababa inuu noqdo. Ardayda oo aan daraankooda qayb ka mid ah weydiinay waxayna dhaheen runtii maanta aad baa u faraxsanahay inaan aan ka mid noqonayo manaanka ardayga u fariisanaya National Examination Puntland. Aadna waa ugu faraxsanahay, guulna waa u rajeynayaa dhammaan ardada reer Puntland, gaar ahaan ardada dugsiga sare Cumar Samatar oo aan ka mid ahay, especially weliba ardada artiska oo aan ka mid ahay. Shucaado fadhiya Sahal Cable TV magaalada Gaalkacyo. Waa tahay daawada intaas aadan kaga nimaano wararka Puntland ee la xiriira imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee fasalada 12-aad iyo 8-aad. Hay'adda culimada Soomaaliyeed ee ka tacsiyeysay garada ku timi Allaahu naxariiste Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'adda culimada Soomaaliyeed iyo magaca jamacadda Islaamka Kitaab oo Sunna, waxaan meesha ku tacsiyeynaynaa oo ka tacsiyeynaynaa geeradeedii maxadinta lahayd oo runta kadiska ahayd ku timid sheekhayni Sheekh Cali Warsame Xasan, waxaa la ku geeriyooday dalka Urdun
سوق هالك أتجين وزيارته عندي سالك أصدقن مركو تعزيرنا قرابة يساء عن أهل كيساء يرمان إنتي مار صاحب يساعد يو ذكي أزود وعين وهنكرو تعزيرنا علماء الصوماليات يدعاء الصوماليات يمد الصوماليات يمد الإسلام كهولن من شيخ أيوها أو حقولنا ولا هي دعوة سيدين تاس ينو مدرس بحتره ونحكو بيريه شيخ تاريخها نقول سقال بقول أفرتن صدرنا سقال كي أما أفرتن كي أيو كل شيء ميلو دو ديجان كعينبو أو كم إذا عن قبل كسرار أما تقولي الأورنجري شيخ خالك أصي كبر باري مار القرآن كقبل الله ومار دين دبر الشدة إذا ذلك جذيس كذب من حقه سيتوب أيو كبرتي كذب نشيو حقه يسعود أيو هذي سمعت من دين أيو قصة وقاطي معك بجل أركا كذبنا مصدر أيو كسم جامعة الإمام كنت على ذلك الرياض ذلك سعود مجال الرياض شيخه كذب ذلك اسم قصة نغضي سوى دعوة سيدين تاس التفرقي كون عام بحين ذلك الدين تبرو وذلك الدين تأويره تاس كل شيخه وعم بحي إنه لجهره أما حقه وعض يسده وأركه شيخه كأها كم إذا وقام ياشي علماء يسوك في حضي دينتا يمارتي في دينتا توحيدك يسنة النبي صلى الله عليه وسلم هنا كم إذا ورموتك رقي سوء أساسي أما مارت مامك يسوء قبطي جماعة اعتصام بالكتاب والسنة سيدك الشيخ وكم إذا أساسي ياشي يادع علماء الصومالية هنو استغنيت إني عضي سدينتا معنى هذا صحة ومدنا كدفاع ذو دوك دينتا خلطة هيا ودينتا معنى هذا مال ما ربطي أنصحين لأذا هيا أما دوك المسلمين تليقوا ذي ينتظر بالنسان هيا رشيخ الله ونحرسته تنبقي سأل الله الرافو لجنة فردو سأل الله كورابي سبحانه وتعالى أهل كيسي حساس كيسي عروف كيسينا سيقار أيام متعزينينا لما انتهينا ما ربطي متعزينينا dib hadaan ugu soo laabano magaalada Boosaasona waxaa laga daafuray goob casri ah taasi oo lagu farsameeyay gaadiidka waxa warkan noo diyaariyay wariyahayaga Shucaab Daad Maxamed xafladda isugu jirtay daafurka rugta farsamada casriga ah ee gaadiidka auto house yalla kulanka shirkadaha gaadiidleyda bangiyada iyo danayaasha arimaha gaadiidka ayaa ka qabsantay magaalada ganacsiyadka Puntland ee Boosaaso Auto House waa xarun ay hal abuureen dhalinyarada yar ee Puntland ah ayaa ah mid si casri ah u hawlgali doonta waxana ka shaqeyn doona shaqaale tayadooda iyo xirfadooda ay sareeyso khibradna u leh arimaha farsamada gaadiidka waxa ka qayb galay kulanka xalay masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland shirkadaha gaalileyda bangiyada iyo waliba danayaasha arimaha gaadiidka iyo marti sharaf kale ugu horeyna maxamed geelo oo kamid ah aasaasayaasha xarunta ayaa ka warbixiyay sida uu shaqeyn doonto goobtan auto house la yiraahdo wax yar waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo rugta farsamada casriga ee gaadiidka auto house waxay ku timi qaabkay u timi iyo cida keentay rugtan sida u jeedaan auto house waxa loo soo gaabiyay waa magac afka qalaad ah automotive house ama wax afka soomaaliga markii loo soo dhalan rugo la dhaho waa hooyiga gaadiidka weeye automotive waa gaadiidka weeye house-na waa hooyiga weeye waa hooyiga gaadiidka waxay waxa asaasay ay ku timi isbahaysi dhalinyaro oo geeygan u dhashay Puntland ha noqoto iyo gobolkan bari dhalinyaro jaamacada ka soo baxay badankood jaamacada Hindiya iyo Pakistan ka soo baxay mechanical engineering soo bartay daraaseeyay baahida geeygan ka jirta gaadiidku sida u jeedaan qof walba oo xaafadiisa jooga ama gurigiisa jooga ama goobta shaqada jooga ama waddanka uu joogaba gaadiid buu leeyahay ama shirkad haato ama qof shakhsi ah haato gaadiidku waa saaxiibkeen ama companion-keen wax afka qalaad lagu dhaho saaxiibka hadaa wanaajiso oo ku wanaajinaya cilad kaaga tagi maayo dhidid kaa keeni maayo meel cilad kaaga tagi maayo si qurux badan buu ku wanaajinaya saaxiibka hadaa dayacdo adigoo meel cilad maraayo uu ka fariisanaya ciladaas aad lugu yeynaysaa dhidid kaa keenaysa baahida aan daraasayna waxa ahayd waddankeenu wax badan ka dib dhacsan yahay gaadiidka aan haysano iyo daryeelka u baahan yihiin iyo farsamada u baahan yihiin iyo qalabka casriga u baahan yihiin baahida aan daraasayna waxa kaw ka ahayd gaadiidkeenu total inaysan haysan wax lagu diagnose gareeyo ama lagu ogaado cilada lagu ogaado maanta goortii aad xanuunsato dhaqtar baa aadaysa dhaqtarkay dhihimayso daawo isi dhihimayso sheybaar buu ku diraya sheybaarka waxa lagu ogaanayaa cilada ku haysata xanuunka ku haya xanuunka ku haya hadii lagu ogaado 190 waxa cadaatay daawadaadii iyo wixii lagu dabiibi lahaa baabuurka gaadiidkeena waa qaadanaa waa soconaa hadeen ku xumaadaan meel bangeyna sheybaar lagu baaro male
ciladdu wax lagu ogaado male waxay noqonaysaa hadba meel in la aado intaas ka dibna qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay ayaa amaane halabuurka dhalinyaradan ay la yimaadeen aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada isugu ku jamcisay fakerkooda waana wax loo baahan yahay aad bayna muhiim u tahay hadda ka hor waxaan arkay baabuur loo geliyay fureed weyn weynayna had annagoo ah kambaniga brimo ee gaadiidka soo dejiya gada aad iyo aad baan dhalinyaradan usoo dhaweynaynaa fikradda cusub oo weliba casriga kayaasibi gruub ahaan waa soo dhaweynaynaa shirkadda cusub oo dhalinyaradan halabuurkan la timid aad baan usoo dhaweynaynaa ugu dambeyna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka bari maxamed dalmar bile ayaa isna bogaadiyey halabuurka dhalinyaradan waxa uuna sidoo kale kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqadan ay bulshada u hayaan ee muhiimka ah waxaan u malaynayaa waddanka waxa ugu badan loo isticmaalo waa gaadiid gaadiidkana waxa weeye ciladiisa iyo waxtarkiisa wanaajintiisa horumarkiisa waxay u baahan tahay aqoon wixii hore loogu sameeyna aqoon bay ahayd halabuurradii ugu horreeyay caalamku gaari bay ahayd maarata in gaari la sameeyo oo matoor iyo mashiin la soo saaro waxay ahayd wixii soo saaran aqoon rag ka aqoon badan maahayn aqoonta cadartana casirsan tahay waqtiyada tandamay badan tahay laakiin halabuur iyo feker bay ahayd maganaysa rag la yimi oo lagu abuuray in la sameeyo mashiin iyo gaari socda oo lagu raaxayso lagu socdo waxaase kaba si fiican horumara inaynu maanta casreyno computerised iyadoo ah si cilmiyana loo baaro ciladii baabuurta iyo gaadiidka magaranaysa aynu wadanno halkii makaanigu kaga mashquulayay waqtiga badan oo dheer in saacado ama sekene lagu ogaado iyadoo la isticmaalayo software waa horumar weyn dhalinyarada iyo halabuurka sameeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa xaq waana xaaji gudasho oo haddii dadkoodi dalkoodina waxbay tarayaan inaguna waxbay ka intifaacsanayaan horumar weeye waxa weeye waxaan soo jeedinayaa in wax lala qabsado raggaa dhalinyarada si ay iyaguna horumar ugu gaaraan innaga ruuxeenna waa tahay daawadeyo intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada kacaanka waddanka iiraan oo gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka griiga sidoo warbixinta ku faahfaahinaya wariyahayaga cawil yuusuf ciise ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qomaatiga uu kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka griiga mas-uuliyiinta dalka iiraan ayaa sheegay inay howlgalkan ka fuliyeen gacanka istaraatiijiga ee fariis tallaabadan ayaa u muuqata in dalka iiraan uu kaga argudanayo dalka griiga kadib taageeradii uu u fidiyey dalka maraykanka si ay gacan ugu dhigaan markab siday saliid cayriin oo ku safrayay calanka dalka iiraan kaasoo ay toddobaadkan gudihiisa gacanta ku dhigtay dowladda maraykanka isagoo maraya biyaha badda maritaneeniyanka kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay cunaqabataintii washington ay ku soo roogtay iiraan howlgalkan ay xukuumadda iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacanka istaraatiijiga muddo bila gudaheeda iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa iiraan iyo dowladaha reer galbeedka taasoo ku aadan heshiiskii nukliyeerka ee ay la gashay quwadaha adduunka maadaama teheraan ay kobcinayso isticmaalka yuraniyam ka tirada badan oo iminka ku dhow heer sahlaya inay soo saarto hubka nukliyeerka ee waxgumaada ciidanka ilaalada ee kacaanka iiraan ayaa ku eedeeyay labadani markab inay sameeyeen xadgudub ballaaran hase ahaatee tallaabadani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo iiraan ay hore u sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo looga argudanayo dalka griiga kadib in dowladda griigu ay maraykanka ka caawiday in uu la wareego markab ku safrayay calanka dalka iiraan cawil yuusuf ciise guud ahaan qodobkaasi ay ugu dambeeya daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya studio kuwaad ee telefishinka saalkaba tv ku leeyahay magaalada boosaaso anigoo bashiir faaras ayaan la socodsiinayay intaan igiiska kulmi doonno nabadgelyo